mar kale kulanti wanaagsan aynu ku bilowna sidii qodobada barnaamijka xogtaba aad ku daawanayseen afhayeenka maamulka koonfur galbeed soomaaliya nuuruddiin yuusuf abuukar oo la hadlay barnaamijka xogta maanta ee s b s t v ayaa waxa uu ka warramay warar sheegaya in madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis laftigareen uu magaalada muqdisho u aaday ka qayb qaadashada sii deynta mukhtaar roobow ama mansuur oo ka mid ah musharixiinta u tartamayay xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu ka warramayaa magacaabista 10 wasiir oo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed uu soo magacaabay, kuwaasi oo aysan ku jirin wasiir ku-xogeenno, wasiir dowlayaal iyo qoondada haweenka. Wariye maxamed cabdiwali nuur timire ayuu khadka telefoonka ugu warramay isagoo ku sugan magaalada baydhabo. Aad ay umahadsan tahay. Marka hore waan ku dhawaahay marka xigta guud ahaan salaamayaa kadib madaxweynaha haddii asaafaan ka bixiyo safarkiisa dhanka magaalada muqdisho. Waa safar dhanka shaqo ah, magaalada muqdisho ku gaaray madaxweynaha howlo badan oo hadee dowladda koonfur galbeed way cusub tahay, sidii loo magacaabay iyo inta kambiinka uu socday inta la dooran ka horba magaalada baydhabo taqriiban 3 bilood wuxuu la jiray buu joogay. Safarkiisa ugu horeeya marka shaqada uu aado ayay kamid tahay, taas muxuu u aaday safar shaqo ah. Waata warar baa waxay sheegayaan Nuruddiin ow in madaxweynuhu uu ambabaxay arrintii siideyntii Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo doorashada xilliga ay dhici lahayd laga xiray lagu qabtay magaalada Baydhabo. Arrintaas ayaa la yiri uu ambabaxay farmaajo la kulmayaa. Warkaas maxaa nooga xaqiijin karaa? Horta madaxweynaha markaan qolaa shaqada u baxay, shaqooyin badan way jiraan oo u baxay. Shaqooyinkana inta badan waa shaqo haddii ahaan lahayd wax wasiirka umadda koonfur galbeed iyo sidoo kale howlihii kala dhexeeyey dowladda federaalka, waa dad tihiin oo inta badan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkii dowladda koonfur galbeed hadda ka horreeyay madaxweynihii Mashruuc Xasan waqtigii doorashada ka hor inta xadilay. Wuxuu ahaa xiriirka dowladda federaalka iyo koonfur galbeed mid aad u xun. Marka shaqadii iyo habeentiina wuu aaday, insha allah haddii uu aaday Mukhtaar Roobow una kaasi marka noqon lahad mid insha allah shaaciyo oo dowladda ay la shaaciso. Marka hadda weli ma dhihi karno oo dowladda koonfur galbeed madaxweynaha hadda talada haya arrintaas buu u baxay, balse waxaa lala wixii faafaahayna markii arrintaa lagu dhawaaqaa dowladdu dhowr jeer oo ay hadashay ama baraha bulshada lagu soo qoray hadalkaas aad buu ugu badnaa inuu xataa madaxweynuhu ku taamayay ninka in la sii daayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya laftigiisu arrintaasi waxa weye uu door ku lahaayo in ninka la sii daayo bacdama doorashada ay dhammaatay. In qorshuhu ahaa baarlamaankii koonfur galbeed uga jiray ee dowladda dhexe ee baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa arrinta lagu soo darayaa in uu kala shirayo bal sida ay cadaadis ugu saari lahaayeen dowladda federaalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ninkii Mukhtaar ahaa in la sii daayo wadaadkaha. Arrintaas marka mama jirtaad leedahay totally? Arrinta Mukhtaar Roobow way socotaa, amrigu hadda maraysaa saan kuu sheegay, laakiin hadda safaradu aaday waa safar shaqo dhanka iskuxirkii dowladda koonfur galbeed iyo dowladda federaalka ah. Arrinta Mukhtaar Roobow dowladda madaxweynaha horeba ugu hadlay waana lagu dhawaaqaytaa in hadal laga degi doona. Arrintaas meel fiican bay maraysaa, hadduu ka maqan yahay hadduu joogada labadaba meel fiican bay maraysay. Insha allah waxaan rajaynaynaa in sheekh Mukhtaar Roobow Cali Mansuur fadhigiisa uu dib u helo guddoomiyaha federaalka Maxamed Mursal iyo madaxweynaha dowladda koonfur galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada senatarada guud ahaan ee deegaanada koonfur galbeed kasoo galay ama kasoo jeedada waxay xoogga saarayaan sidii Mukhtaar Roobow hoos u dhiibmahaa. Waata hadalka waxaan arrintaas aan ka gudbaynaa waxaas hadalkaaga ka dhadhansaday in horey madaxweynuhu u shaaciyey in ninkan wadahadal laga geli doono, laga rayaabo in maaragtay macdama muqdisho joogin arrintaas ma wax la iska yiraahdo in laga yaabo ayaa hadalkaaga ka dhadhansana soo saas maaha. Horta horan waan ku shuhaa wuxu sheegay hadda maa soo cadeynaya wadahadalka uu socda uuna socon doonaa. Waaya Nuruddiin afhayeenkii golaha maamulka koonfur galbeed ayaa tahay. Dhawaan waxaa lasoo magacaabay wasiiro maamulka koonfur galbeed, wasiiradaasi kuma ay jiraan wasiiro dowlayaal, wasiir ku-xigeennana kuma jiraan. Maxaa arrintaas loola jeedaa bay kula tahay?
مرغو شغل مدى وزيرة الشرائل اللي قد واقعي وقار كمدها انقلاع وزيرة دولة وقفرد البلد الصومالية والعبانية بأسيس حسن محمد وقت قرام مركع مرحي مكمل لهذه الأربع شهر 24 وزيرة لو ملعاضي انت كلامها والملعاضي دونها هدولة إرادة وكشفي مدانة الداري في دولة من كان الله جاري دونها والملعاضي دونها ملعينها أنا مسؤول غير مخصوصا بدل مغرب مصر دونها بليس وزيرة waata en toban kaas wasiir en waxa weyno kuma jiraan Soomaa waay waan toban ka wasiir ee la magacaabay ee sheegtay hor dhac yihiin en wax wasiir kuma jira soo dhanka haweenka dumar ku goondo kuma la Soomaa en hadda toban ka wanda la magacaabay inta dhiman had yaan kar darajeen ma inay soo galaan dumarkana waa nuxdhabarka noobid ahaan madalba nool ee muqdisho Soomaali iyo qofar galbeedna waa la dhawaaqay in yihiin marka taan waa ka horan ee muwaadiniinta ee go'aanka xiriirka ee qoondada haweenka laga siiyo qofar galbeed ee Soomaaliya xanta xilbanaanada haato ee jirada haato xilbanaanada federaalka marka taan ee madaxweynaha xog dib u saaraya qoondada haweenkana way soo muuqan doonta ee ugu dhaqsaha badan ee waxana ka dhacay ka soo muuqan doonaan wasiirada rasmiga ah ee Soomaali caali badan waxaan tahay wasiir dowladeed iyo wasiir ee waata waata nuruddino maxaa loo soo dhig karaa in madaxweynuhu isagu awoodi karo inuu baarlamaanka hortago oo yiraahdo waqti igu dara aan waxa way wasiirada ku soo magacaabo si dhameystiran maxaa soo dhig karaa inuu madaxweynuhu wasiirada qaybna soo magacaabo qaybna u dib u dhigo maxaa arinta loo soo dhayn karaa hadda la socotaan wadaa socon doon baarlamaanka maxuu ku magnaa fasax waa ma soo laaban doonaa in 23 bisha aan ku jirno marka waqtigii labada bilood ee dhisoor ka dhigayay ee madaxweynaha uu haystana waxay ku tahay 19 bishan marka waxa waajib ma qeyn qeyb ka mid ah la soo magacaabo go'aanka jirada waata ugu dambeyn koonfur galbeed xagee u socotaa maanta hormar wanaagsan baraarada ee shaqada iftiin baa baxay ee inta jeerid ee hadda ee qaxaya sheeray ku saarisa dowladdu horena wax muhiim ah soo qabatay ee bilow fiican bay lahayd dowladaan insha Allah waxaan xaqiijinaynaa in ee rajaynaynaa in nolol wanaagsan oo maxalli ah aan joogno ka soo shaqo aan tagi doono ee maadiina oo sidoo kale xaqiiqna waa isku dhiirid iyo wanaag oo sida bismaha ee hormarka ee dhamaan ee amniga intaasna way ka shaqayn doontaa dowladda intii dowladdii hore ay ka tagtayna way buuxin doontaa haddii ay waa tahay daawadayaal aad buu mahadsan yahay waxa uu ahaa afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Nuruddin Yuusuf Abuukar.